Assalaamu calaykum waraxmatullaah asxaabteyda kusoo dhawaada janalkeena Maryam Cooking and Henna. Haddii aad nagu cusub tahay subscribe inoo dheh, haddii aad hore noola joogtid martimo tihid soo dhawow. Maantana waxaa idin wadaa naqshad yar oo kale oo qurux badan oo aad iyo aad u shidan. Waad ka heli doontaa insha Allah haddii aad marsatid ama haddii aad walaashaada u marisid ama qof kale haddii aad u marisidba. Waa naqshad simple aan dhihi karaa. Cilaamada ciida waaye, marka ka faa'iideysta aad ay qurux badan tahay. Isku day aad u wanaagsan ayaa idin rajeynayaa. Hal naqshad waaye oo flower-ka u dhaxaysiinaysid oo kaliya kala duwan, sharaxaada ka wadaa. Nala joog ilaa dhamaadka si aad uga bogatid naqshada quruxdeeda iyo sida aan u saaray. Tartiibto u daawo, adiga ayaa fahmi doona insha Allah. Kuna celceli, mar walba ku celisid waxba ku hagaagayo. Maanta haddii aad qaladid beri ayay ku toosaysaa. Wax walbana waxaa waaye isku dayga ayaa ka wanaagsan isku day la'aanta. Mar walba isku daydid aad ay u qurux badnaanaysaa waa hubaa. Anigaba markii aan baranayay cilaanka aad ayaan u jeclaa xirfadda gacanta. Laakiin isku day badan aan sameeyay darteed ayaa markii dambe gacanteyda ay ku wanaagsanaatay. Qof la dhashay ma jiro, mar walba isku daydidna way ku qurux badnaanaysaa insha Allah. Waxaa waaye heerka ani ka soo mara markii xasuusto buugagta iskuulka xataa waa ku qori jiray, meel walba arko waa ku qori jiray si aan u xoojiyo xirfadeyda. Aad ayayna igu qurux badnaatay markii dambe oo waan jeclaystay juhdiga aan ku bixiyay. Markii dambe ayaa ogaaday miraha aan ka dhaxlay xirfadeyda. Marka waxaa idin rajeynayaa video-ga inta dhiman ka faa'iideysta wuu dheer yahay.
maasha allah tabaarakallah. Sidaas ayay ku soo baxday naqshadeena. mar walba waxaa fiican markaan cilaan saaraysid inaad sharaxaada aad ugu badisid si uu ugu qurux badnaado. hanaga ilaawina subscribe-ka. aad ayaa u mahadsantiin daawashadiina. Bye.